بسم الله الرحمن الرحيم runtii in kasto aan hore u go'aansaday inaan ka nasto arrimaha siyaasadda haddana markaan arkay marxaladda adag ee dalku marayo ayaa waxaa waajib igu noqotay inaan wax ka yiraahdo arrimaha aad hadda weydiinaysa iyo wixii kale loo baahdo kow marka hore waxaan taabanayaa nuxurka doorashada golaha wakiilada iyo waxaa laga leeyahay sidedaba doorashadu waa xaq dastuuri ah ee muwaadinku leeyahay in la doorto iyo in uu wax doorto himilada laga leeyahayna tahay inuu sharcigu inuu shacbigu ka qayb qaato talada dalkiisa haddaba si looga mira dhaliyo ujeedadaas doorashooyinka waxa ay leedahay rukumo asaasi ah ka koowaad waxa weeye inay doorashadu noqoto mid xor ah oo xalaal ah oo aan madmadow ku jirin si ay ugu qanacdo bulshada arrinta tiirka labaadi waxa weeye in lagu maamulo xeer ka soo baxay hay-adaha sharci dejinta dalka waa labada gole ee baarlamaanka maadaama ay iyagu yihiin cidda keliya oo loo yimaday sharciga sharci dejinta dalka tiirka saddexaad in xukuumad iyo guddiga doorashooyinku ay u qabanqaabiyaan doorashooyinka kuna dhacdo jawi ay ku dheehan tahay kalsooni kana fog wax kasta oo carqaladayn kara habsamin socodka howlaha doorasho tiirka afraad in axsaab iyo musharaxiinta madaxa bannaan ee ku tartamaya doorashooyin ay qiimeeyaan mas-uuliyadda iyo xilka culus ee ka saaran ummadda ay ka doonayaan codka sida sugidda midnimadooda iyo xasiloonidooda iyo ka rumaynta himilada dadka ay doorashada ka leeyihin su-aasha labaad ee aan keliya waxa weeye dareenka dadweynaha iyo doorashada golaha wakiilada waxaa xaqiiqa in bulshada reer Soomaaliland u ooman tahay kana go'an tahay in la qabto doorashada sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagal si loo dhammaystiro sallaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah loona helo gole tayo leh oo ka turjumaya himilada ummaddii soo dooratay qiimeyn iyo qadarinna lagaga helo bulshada caalamka su-aasha afraad waa muddeynta madaxweynaha ee maalinta doorashada waa 29-ka go'aanka noocaasi kuma qoto nin xaqaa'iq dhaba maadaama uu ka hor dhacay xeerkii doorashada oo ah tiir muhiim ah oo aan la-aantii la qaban karin doorasho muddeynta noocaasi ee aan ku salaysnayn duruufta dhabta ah ee ka jirta goobta waxay ka mid tahay waxyaalaha abuuray xaaladda murugsan ee ku geeraaman doorashada golaha wakiilada ee maanta su-aasha afraad ee ah xeerka doorashada ayaad iweydiisay golaha wakiilada wuxuu xeerku ku raagay inuu ka soo baxo golaha wakiilada kadib kolkii lagu heshiin waayey arrinta saamay qaybsiga kuraasta gobollada dalka kuna sigteen in goluhuba ku kala dareero arrintaas awgeed waxaa kaloo hubaada in goluhu marnaba ka helin dhinaca xukuumadda wax gacana iyo isu soo jiid sidii loo qancin lahaa dhinacyada isku khilaafsan arrinta saamin qaybsa waxaana la odhan karaa in madaxweyne riyaal yahay carqaladda ugu weyn ee hortaagan arrinta saamin qaybsiga ilaa hadda haddaba sida aynu la wada soconno waxaa saddexda xisbi ee qaran kulmiye u cid udub wada saxiixeen go'aan ku saabsan saami qaybsi laguna saleeyey wixii soo jireen ahaa ee ay doorashooyinkii 60-kii ay tahay taasna madaxweynuhu garabka ayuu ku dhuftay isla markaana waxaa la wada ogsoon yahay in madaxweynuhu diiday saami qaybsigii ay golayaashu soo bandhigeen ee ku salaysnaa in horta la helo
tirakoob dadweynaha Soomaaliland waliba dhaleecayn iyo dhibaatooyin aanay mutaysan golayaashu dusha ka saaray. Haddaba waxay tahay su'aashu taagan, waa maxay saami qaybsiga uu ku qanci karo madaxweynaha? Waxaa nagu maqala in madaxweyne Riyaale soo jeediyey in lagu saleeyo saami qaybsiga kuraasta gobollada, oo ah in marka hore ay dhacdo cod bixintu, kadibna tirada codka ee gobollada tirada codka ee gobol kastaba helo loogu qaybiyo saamiga kuraasta. Haddaba fikradda noocaasi waa mid ku ugub ah kuna cusub nidaamka doorashooyinka caalamka, mid madow badanna yeelan karta, kana turjumi karin tirakoobka dhabta ah ee dadweynaha, maadaama ay raad ku yeelan karaan duruufo badan ee kala gedisan, sida ololaha axsaabta, sida dadku ugu qanacsan yahay codbixinta, sida raadka ay ku yeelan karaan kala duwanaanta nololeed ee dadweynaha gobolladu reer miyi, reer guuraa, dayr, dilaac. Marka fikradda noocaasa laguma ogaan karo xaqliga degan gobolkaas inta uu yahay. Su'aasha shanaad waxaa weeyaan, madaxweyne Riyaale ma ka dhabbaa rabitaanka doorashadu mise waa afgubaad? Kow, haddii aanu dib u jaleecno hadalkii mudane Cabdulqaadir Jirdee, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, ee ahaa inaan xubnaha ka tirsan xisbiga udub ee ka mida golaha wakiilada iyo wasiirada qaarkood aanay doonayn doorashadu inay dhacdo, ducda hadalkaas waxaa loo dhadhansan karaa inaan madaxweyne Riyaalena doonin doorashada ba. Innaga oo ogol in had iyo jeer madaxweyne kasta uu ka helo taageerada ugu badan gobolka uu ka soo jeedo ee laga soo doortay, ayaa waxaanu la soconaa in dhammaan xubnaha reer awda ee labada gole ay u codeeyeen xeerka doorashooyinka oo ay ka mid ahaayeen qodobada lagu tilmaamay inay dabar ku yihiin qabashada doorashooyinka waqtigii loo muddeeyey. Markaa macquul ma tahay in madaxweyne Riyaale mudanayaasha reer awdal ka waayay xataa hal cod oo taageersan dhawaaqisa? Si waxa kale oo la wada ogsoon yahay inaan madaxweynuhu ka hawlgelin kolkii xeerku soo dhaafay golaha wakiilada ee ugu soo gudbay golaha guurtida, iyada oo isla markaana ay caddaatay inaan xeerkaas doorasho ku qabsoomi karin waqtigii uu horay ugu muddeeyey madaxweynuhu, isla markaana uu dalka ka dhoofay, taasoo haddii uu madaxweynuhu ka howlgeli lahaa lagaga fursan lahaa maxkamado iyo murug fara badan oo ka dambi. Haddaba marka la fiiriyo arrimahaas oo dhan aan kor ku soo xusnay, waxaa maskaxda fayoobi ku qanci karta inaan madaxweyne Riyaale doorashada inay dalka ka dhacdo aanu doonin ee waafgobaadsi.